دنیا کو ولکدا مڑڑی یو فتو ہو گامن ایو سلمر کان ای ویل لیا دو قدگمدود وین ای تلیا غائب تو ایا کورمر کو سو مری دیگان کا گتیتلی halkaas ay waqtigan ku soo hayaameen xoolo dhaqato tiro badan isla markaana la sheegay in laga hor istaagay dhul daaqsimaadkii ay u soo doograaceen waxayna wafdigu kulamo wacyi gelin la qaateen bulshada deegaankaasi iyagoo ku booriyay in dadka reer guuraaga aan laga hor istaagin dhul daaqsimeedka maadaama ay yiraahdeen ay wataan xoolo aad u jilicsan saakalkan waxaan u nimid adoonahay maamulkii gobolka iyo degmadaba iyo taliya qaybta taliya sirdoonka xildhibaanadii dhamaantay inaanu xaaladan culus ee halkan ka jirta de ka war helo doolkan gatiitala yimiyo dadkan deed abaartu keentay waxa meesha yaalla iyo waxa saaranay iyo culayska meesha maraya way kala badan yihiin dadkana de haddii la yidhaahdo waxba loo diidi waa dhib iyo mushkilad waxa meesha yaalla waa wax yar waxaan uga mahadcelinaa reer gatiitala iyo kuladdii ay qaateen wixii iminka meesha yaallay ee joogay iyo kuwii cog yeelashii dul taagnaa haddii naga qaateen oo naga aqbaleen waa nagu mahadcelinayna waan idin soo dhoweynaynaa waxaanu jecelnahay oanu doonaynaa inaad sidaa iyo sid ka sii wacan dadka u soo dhoweysaan oo u raalli gelisaan oo u qabataan waxa meesha yaallay iyo waxa xooluhu way kala badan yihiin runtii dhinac walba markaanu isla egnay way naga aqbaleen wixii ay samayn karayeen inay sameeyaan xoolihii loodiina way u sii daayeen geeliina waxa weeyaan way qaybsadeen maamulka waan u mahadcelinaynaa degmada xadeed tuulada gatiitalay waxa maanta halkaa isugu yimid dadkaa keenay xarago ma keenin waxaa keentay abaar baa keentay waxaa keentay geedala'aan baa keentay waxaa keentay biyola'aan baa keentay nin waliba uu jeclaa halkii uu xoolihiisu joogeen inuu ilaahay raxmaad ku siiyo ilaahay buu yeelin halkanna maanta intaasaa la isugu yimi ayaa ilaahay keenay ilaahay wuu inagu daawanayaa nimcada meesha uu dhigay taa kasta ha lahaatee iyo ka abaarta u dhigay say mataqaana u macaamilaan ilaahay wuu inagu daawanayaa marka waxaan ku faraxsanahay carabi il iyo ishaara kaadha dadka xooluhu ishaareyo il bay leeyihin gaajoonaya dadka wadaana il iyo ishaarey leeyihin maanta haddii reega tiitelay ay iska duweyn iliyo ishaaradii waxaan leenahay ilaahay haydi kaabaal mariyo ilaahay miisaanka xasanaadkana haydi ku daro ilaahay barwaaqatan ka weynna haydi sii anaga ayaga iyo inta soo guurtayba qaar ka mid odayaasha deegaanka ayaa iyaguna ka hadlay sida ay ula dhaqmeen dadka reer guuraaga haddaanu reerga tiitelaynahay waxaan horta marka hore ilaahay baanu u mahadnaqaynaa ayaan dhaweyto waxaanu joognay abaar inta yarna ilaahay baa na siiyey marka haddaanu nimcad haddee ilaahay na siiyey aanu ka mahadnaqi weyno wax daran weeye war wuxuu waa kale xoog rooyina geedkaa isku yar taagaan lahayn haddiise maanta ay labadaa geele ay ku soo guftay geel waa kaa cabdilaahi meeleeyey naga meeleeyey kaa kalena waxaanu ballan qaadaynaa isagana inaanu meelayno inaanu meelayno dee waana noo ducaysanay ducadaan allaha noo aqbalo abaartaana allaha inaga jabi muuse salabaan maxamed warbaahinta qaranka somalilan magaalada oodweyne